وزيرك وزارت دقاش عندك الدفاع قرك السمالة عيسى أحمد يوسف يا برسابك قبل كسناعي محمد أحمد عالي تين برو وما انتور باهين تكرد ونكل أهل هولك حرون تمام قبل كسناعي مقالة عرقابا يا كهل لي حالة قودة هاند نبت قليد قبل كيوري بحالة دقالة مركرة ساكا كسو عصبوناتي عديقان كتوك الرق قبل كسون وحالة مسؤولين تاسيد وكالة همبلية يبقادين ادرين عقودة هم بشعب كسمالة يعيد مدى قرن كسمالة وحانا وغرينتي هالكاسي كهل لي وزيرك وزارت دقاش عندك الدفاع قرن كسمالة وفافاين كبحي حالة gale saaka markala kasoo cusbunaatay deegaanka tukaragta soo sheegay ciidamada qaranka Soomaaliland in ay guulo ay ka gaareen waxaana hadaladiisii kamid ahaa soo tan baashe baan u maranayaa saaka ila ayaa imaankan ba turtur baa ka jiray aaga tukarag jiida hore saaka dagaal baa ka dhacay dagaal xoog leh buu ahaa dagaal haduu dhaco khasaare waa dhaca laakiin waxaan idinku bishaareynayaa oo farxada ciidamadeenu inay miday hore u durkeen mooyaan inaan guuldarro iyo xagaldac ka soo gaarin dagaalka tii xabada dhaada xabadu nina la aabo maaha khasaare waa dhaca laakiin khasaare aan badnayn sidaan xogta ku helay baa dhacay haddana dagaalku waa joogsaday oo wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ilaahay raxmad iyo roob markii dagaalku ka socday ka shubay oo dagaalada roob ka daayay ciidamaduna xoogaa meesha joogeen horey uga kaceen masaafo dhan ilaa dhowr kilomitir bay hore u durkeen halkaasayna difaac hadda ugu xidhan yahay waxaana sidoo kale wasiirka gaashaandhig uu hambalyo u diray ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag sida ay uga qayb qaateen daminta shaqa qoyskii ka dhacay gobolka meesha dhibta ka soo dhoqnootay ceelaf weyn iyo hadday degmadan Tayba aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa sida xilkasnimada leh sida mas-uuliyadda leh ay uga qayb qaateen وأنا دي فيتوا الله شكر على واجب سارن وتأبوه جناين هذا أنا قاتم وي كان قرنهان ما أنت معلم ده وين بينه واحد ستي تبان كمي وأنا دي سلا قرنهين أنا نود بالدين ما أنت شاني تبانا قبل هذا أنت بدن أما عامها بفرحت ينبت بتقليه يو شو ينعكسن بالله دبالدين تسوات تاس waxaan si xushmad leh u xusayaa ana sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro oo ka hadlay xaaladda nabadgelyada ee gobolka waxaana hadaladiisii ka mid ah sidatan xaaladda gobolka Sanaag imi kaad bay u degan tahay waanu nabad qabnaa shaqaaqooyin roos ka dhacdhaceen haddana ragba waa ku rugayay dadkii joogay gacanta ayay ku dhigeen wax dhibaatooyin kama taagna odayaashii maanta gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceergaab bartamaan ku kulanay waxaan isla qaadanay in si wada jir ah nabadgelyada gobolka Sanaag aanu gacan fawada dhigno munaafaq iyo wax magarasada yaray nagu dhex jirtay aanu dhan ugu soo wada jeesino Ali Aadan Taahir Telefishanka Caalamiga Home Cable TV magaalada Ceergaab.